waxa maanta la sii daayay cafisna loo fidiyay Saddam Hussein Ducaale oo horey dil ugu geystay magaalada Laascaanood marxuun Maxamed Cali Hiirad eedaysanaya filibiyeed ka gistay ayaa saaka isagoo qisaasan loo geeyay aabaha dhalay marxuumka dhintay goobta waxaa ku sugnaa ismada dhaqanka SSC oo ay ka mid yihiin labada isim ee hawshan khusayso waa garaad jaamac garaad Ismaaciil Ducaale iyo sidoo kale garaad Cabdillaahi garaad Salabaan sidoo kale waxaa madasha ku sugnaa guddoomiye Cabdirsaaq Khaliif Axmed oo hawshan door muhiima ka lahaa aabaha dhalay marxuumka dhintay ayaa qisaasta ka cafiyay ninka wiilkiisa dilay isagoona halkaas ay ugu duceeyeen madaxda dhaqanka SSC oo goobta ku sugnaa garaad jaamac garaad Ismaaciil Ducaale iyo sidoo kale garaad Cabdillaahi garaad Salabaan ayaa madasha ka hadlay halkan waxaa jooga maamushaalka waxaa wada aragtaan maanta waxaa weeyo maalin jimca waxaa halkan ku dhaan waxgaradkii iyo culimmoodiinkii iyo garaadadii salaadiintii aqoon-yahanadii guddoomiyihii golaha wakiilada dadkii ka soo jeeday gobollada Soomaaliya Sanaad nooc kasta ay yihiin habeen hore waxaa dhacay dil labadan wiilmaanyara oo waalaa oo saaxiiba oo ehela oo isku qoysa ayaa waxaa weeye sitaa dilkaasi kala gaadhay ilaahay u naxariisto ninkii dhintay haddana waxaa noo keenay oo halkan aanu xaadir ku nahay inankii waxa weeye inaadeerkii gacantiisa waxa weeye ku dilay oo magaciisa la yiraahdo Asad Xuseen Ducaale dee waa garanaya Xuseen Ducaale dheeg aabihii wiilka dhalay oo layada Cali Hiirad Axmed Guuleed oo kuwaas dhinac jooga garaadkii waa kan guddoomiyihii waa ka dambeeya silsiladii waa annagaa ka furnay waxa weeye waxaanu caddaynaynaa in hawshaasi si goobanimo leh oo wanaagsan oo tulliimo ah oo taariikhi ah ay u dhacday weliba waxaanu doonaynaa shalayto inta aan la aasin inaanu xalay ka furno laakiin xaaladda adag awgeed iyo aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa jaamac siyaad oo ugu horreeyo garaadka guddoomiyaha allah ha barakeeyo tul jira aad iyo aad baad u mahadsantihiin odaga Cali oo wiil soo dhintayna ilahay cawsaad qaba ha ugu bedelo sida ugu sharafta badan oo gobonimada ah bahawsha loo dhammayn doona haddii aan la yiraahdo Xuseen Ducaale dheegna si fiican buu yaalay isagana allah ha barakeeyo habeenkii markiiba uu ka hawlgalay saacad kadib uu isagoo wada yidka maashaallah allah barakeeyo waa kan hal la qabto dadka qaar baadiye markay dadku wax sameeyaan fakiya ama si kale u fakira isaguna aad iyo aad buu mahadsan yahay odagana cawl khayr qaba allah hasu cawl khayr qaba oo dubiga oo ku barwaa qoobo allah hasu qoyskana allah ha barakeeyo garaadkiina guddoomiyaha iyo qoyska reer guuleed ama reer warsa ama jaamac sare dhammaantood tolkina allah idinka dhigo aad iyo aad baan idinku mahadcelinaynaa wixii wanaaga oo reerkaan ku hagaajinayna annaga isugu noqono haddii aan la yiraahdo dhammaantiina way salaamaynaa arrintuna saas ay loo noqonaysaa magaalada khamrigaasa soo galay hal waxay yihiin mid soo dhaawacay tusuucatay mid xabasku dhalada sababa ma dib aan idin xuda saaka aan ku wareejinay askar fulinatay waa jeebeeyana wax yada xabsi baan u dhigaynaa wartabaahalkii halkaas u maray kelbadda garaadka waa ku dhacsan ahado dee qofka hadii intaa yar iyo qof wax dilo waa la soo qabta saasaa dadka loo helaya awalla waxaa loo rajeynayaa taas heeb lagu dilayo dhankiisa garaad jaamac garaad Cali garaad jaamac garaadka guud ee SSC ayaa dhankiisa bogaadiyay labada dhinac sida wanaagsan ee hawsha u soo dhameeyeen maanta guul weyn yu dareemaya iyo farxad iyo rayn rayn waanu ku faraxsanahay tolkay sida quruxda badan ee xaajada ay kusoo dhaweeyeen kusoo dhameeyeen ee noola yimaadeen noo makhraati geliyeen alxamdulilah rabbil caalamiin tolkii jira allah idinka yo tolkii jira allah idinka yo tolkii jira allah idinka yo wiilkii dhinteena allah u naxariisto wiilkii dhinteena allah u naxariisto dad sida dhulbahantoo sidaa kusoo dhamayn lahayd hawshu sidaa dadda kusoo dhamayn lahayd inay jirto u malayn maayo gobonimaad muujiseen tolnimaad muujiseen hawsha taagan iyo culayska ina haystaad dareenteenu ka falceliseen allah idin roonaado waa noo roonaateen allah idin roonaado allah idin roonaado guurigeyga xaajada laga xaliyey waa iga wacanta ilaahay dukureeta kale arrinkaa waa la qabaa garaajaan garaa Ismaaciil ka dhawaajiyey baaqa uu diray baanu la qabnaa ciddii waxaa samaysa weliba waxaanu samayn doonaa ciidamo ilaaliya insha allahu tacaala ciidamo isku dhafa oo barnaamijkaa ilaaliya oo kaantaralada jooga oo waanu ognahay waa ilmaadigu waa in istaqaana cid kastoo magaalada keenta waanu ognahay wixii
هاوشا سي برنامج طبعا قسم ان دونا يقفكو غرغيس انت لوغو سو قبت كينيا وحن لا غا هاول دول ان شاء الله تعالى تكاله وحا مانتا عداتي وحانو ملينيا 15 سنه 17 سنه يسو